waxaad dan noogu jirtaa inaan noolaano, waxaad dan noogu jirtaa inaan hooyooyinkeenna carruurteenna aan la qaxinin, waxaan dalbanaynaa nabad, waxaan dalbanaynaa wada hadal. Waa Mina Axla oo shalay ahayd gabar u dhaqdhaqaaqda nabadda dhalinyarada iyo Soomaaliya oo mar kale cagaheeda ku istaagta, laakiin maanta dhibane u ah dhaqaatiir ajaanib ah oo ka howlgala isbitaalka Yardamiili ee Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay ku sameeyeen qaliin qaldan oo dhanka caloosha ah, kaasi oo halis dhigay nolosha Muna. Muna Axla oo ku jirta xaalad adag tan iyo bishii Agoosto ee sanadkan oo aan ku booqanay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho ayaa ka digtay dhaqaatiirta ajaanibta ah ee ku soo qulqulaya Soomaaliya. Dhibkii i gaaray dhib yar maahayn, xibno badan oo muhiima jirkii ka maqan, oo runtii aad ii danqinaysa markaa soo xasuusto. Waxay ii sheegeen waqti yar qaadanayso oo laysar laygu qalaayo. Qaliinkaygii kadib maalinta Jimcaha markaan galay, laba maalmood kadib waxay bixiyeen tubooyinka caloosha iiga jira. Kadib anoon saxaroonin oo neef iga imaanin, iyo waxay ii sheegeen inaan xaafadayda aadi karo, aan bixi karo. Waxaa isbitaal Yardamiili waa isbitaalka. Dhakhaatiirtii qashay waxay ahaayeen dhakhaatiir ajaanib ah, nin iyo naag ku isqabaan la idhahaye qaliinkii ugu sameeyey. Soomaaliya qofka suuxiyaha unbaa ka jira, wax kalinto raad kalinto kulahaa oo eeridaas joogay. Markaas qaliinka sameynaya ma jirin. Qaliinkii markay dhaheen waa bixi kartaa, waxaan dalbaday inaan habeen sii joogo, oo aniga aan ka dalbaday inaan habeen sii joogo si xaaladayda aan u ogaado, maadaama aan dibirsanahay saxaroonin, neef iga imaanintii qaliinka la igu sameeyey. Kadib waa iska jooga habeenkii, lacagtaydan baxsaday habeenkan oo sida u jooga dhalinyaro faamilka ah oo dhakhaatiir ay soo booqdeen oo kusoo socodsiinaya inaan soo bax. Markay i istaajiyeen ayaa waxaa soo daatay saxaradii, meelihii ay duleeliyeen, saddexdii meel ay duleeliyeen, wax ka qalaayeen. Marka horeba waxay soo dhaawaceen saxaradii, xididadii saxaradii waxay soo dhaawaceen. Dhibaatadii iga soo gaartay waa tan ilaa hadda aan isbitaal Digfeer u jiifo, oo in muddaa kooma ugu jiray, caloosheeda loo furo dhowr iyo toban maalmood calosheeda ee u furneed. Haduu inta badan aan ka hadli jiray maalmihii aan dhibka igu dhacay, maalmo ka horreysa xitaa wasiirka la fariista, waxyaabaha aan ka hadlayay waxay ahayd in dhakhaatiirta waddanka lagu soo aruurnaatay xumadoodayo, in wasaaraddu ay iska saarto mas-uuliyad iska saarto. Muna waxa ay dacwad ka dhanahay isbitaalka Yardamiili iyo dhakhaatiirta ajaanibta ah ee qaliinkan ku sameeyey u gudbisay xeer ilaalinta dalka, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqday in la dardar geliyo kiiskeeda ka hor inta aysan dalka ka baxsan dhakhaatiirta ku sameeyey qaliinkan. Dhibkan i gaaray waxay cashar u yahay dad badan oo aanan hadli karin, oo aan loo hadli karin, oo isbitaalada ku dhibaataysan, oona lagu dhibaatay, iyo cashar u yahay qadaraan ii geysay xaqiiqadii. Waa gudbiyey xeer ilaalinta u gudbinay, xeer ilaalinta u gudbiyey abukaatayga waa wakiishay, abukaatayga waa wakiishay xeer ilaalinta u gudbinay. Garsoorkan waxaan ka sugeynaa in cadaalad, inuu cadaalad falan anaga iyo ayaga, inuu cadaalad falan. Soomaaliya waxaa ku sugan dhakhaatiir badan oo ajaanib ah, kuwaasi oo aan marin hubin buuxda oo tayada iyo takhasuskooda ah, waxayna geystaan qaliimo badan oo aan badi lagula xisaabtamin, balse innaga oo ka duuleyna arrintaasi waxaan xiriir la sameynay maamulka isbitaalka Yardamiili ee Muqdisho si aan wax ugu weydiino kiiskan, laakiin kama aysan jawaabin wicitaankeenna. Marka hore, Muna, waxaan leeyahay caafimaad dama Allah ku siiyo, sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyinka ka soo gaareen isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ay hayso intuba
حاجة أفنمات كقلينكا هي داوينكا بل إنتو وحاني إلهي سبحانه وتعالى أفنمات داما حدسيو مركان إنتا سكبحو ساحب حاجري نظام كي هوري أفنمات كا أما بولسي كي هوري أو سيستم كي هوري دولتا وحو أهانجري ميت بوبليك أه oo adeeg caafimaad oo dhan ay bixiso dowladii dhexe ee markaa jirtay haddii isbeddelka dhacay siyaasadeed darteed nidaamkii caafimaad ee dalka waxaa ku dhacay isbeddel dhaqaale bimacna waxaan ula jeedaa waxaa laga raadiyey dhaqaalaha laga raadiyey ayadoo markaas aan lahaynin wax xeer ah ee lagu nidaamiyo qofka bukaanka iyo qofka caawinayo ha noqdo nursing-ka ama ha noqdo dhaqtarka. Cilladda marka dhacday waxay noqotay isbitaaladii private-ka ahay waxay gacanta u galeen dad ganacsadayaal ah boqolkiiba 80 ee aanan ahayn xirfadle caafimaad. Taasi waxay keentay marka in la waayo qiimaha dhaqtarka uu u leeyahay bukaanka. Adduunka aan ku noolnahay dowladuhu waxay isticmaalaan Council of Decision and Surgeons بمعنى وحواية هجان بآميو هجان عاصمات وقآميو تقاتيرتا تلك انت ايان سوغلين خاديو اقونتو اي حرفتا اي كليهين قوضا الجوغان اما اي كهو غلان مركز كبعد اي نقون الزاهين وقلا شباهلو marka culayskan saarani wuxuu noqday dadka imaanayo ma laha awooddii la rabay in ay geliyaan ama ay ka qayb qaataan caafimaadka. Weli waxaan joognaa 1900 xilligii burburka uu dhacay cadaadis oo markaasi ayna soo gaarin qolo loogu magacdaray Medicine Sans Frontières oo ahaa dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn kuwaasoo loogu talagalay meelaha disaasterka ay ka dhacaan ama masiibooyinka ay ka dhacaan. Marka maalintaa meeshii aan taagnayna weli la taagan yahay waxay u baahneyd in la dhiso golo ka madax bannaan wasaaradda caafimaadka ama siyaasadda ka madax bannaan xurna uu yahay dhaqaalihiisa ayagu kontaroolaan ama raadiyaan cidda la rabo in dalka ay wax ka qabato muwaadinka soomaaliyeedna ay gacan siiso. Waa tahay ma idin soo martay golihiina garyaqaanada ama qareennada soomaaliyeed kiisas noocaana dad kusoo dhibaatoobay goobaha sida gaarka loo leeyahay ee caafimaadka oo dad ajnabi ah gacantooda ku dhibaatoobay ma idin soo mareen? Annaga warbaahin ahaan waxaynu haynaa muno oo u dhibaataysan khatar qalliin oo ay ku sameeyeen dhaqaatiir ajnabi ah oo haddana dibadda u baxday, kiisas kalena waa la soo wariya. Adinku ma haysaan ka garyaqaanada ama qareennada dad soomaaliyeed oo dacwoonaya oo arrimahaasi ku saabsan? Horta culayska jira waxaa waaye laba maada cabdicaziis ah isla socota oo macnaha oo culays isku ah. Mid waxaa waaye qofka bukaanka ah ama qofka dhibaatada ay soo gaartay waa qof sabirkiisa uu aad u daran yahay oo ku qancaayo culayska ku dhacay aynu ku adag tahay in uu raadiyo xuquuqdiisa
halka qofka mas-uulka ah ay ku adag tahay inuu qaato inta uusan shaqada bilaabin mas-uuliyadda ka saaran. Su-aashaadii ahayd marka ma jiraan dad dhibaatooyin ay soo gaaraan oo garsoorka yimaado ama annaga wax naga soo doono talo sharci ha naga soo doonaan ama masalaad sharciba? Haa, way jiraan, laakiin ma badna boqolkiiba hal waaye. Dadku kuma baraarugsana talaabonaan xuquuqdooda. Sharciga marka muxuu ka qabaa in dad ajnabi ah la keeno ganacsi laga raadiyo dadka Soomaaliyeed ee xanuunada kala duwan la soo darsan ama bukaanada ahna dhibaatooyin horle ay u geystaan sida monocolente? Dowladda iyo dalka ama sharciga maxaa la gudboon maadaama dhibaatooyinkan ay noqdeen tirabeel? Horta mar haddii qofkii la keenay uu ka howlgalayo xarun ama isbitaalba aan ugu magacdarne, meesha ayada ah waxay leedahay shuruuc ay leedahay iyo xeer hoosaadyo ay ku shaqeyso. Marka qofka si gaara uma qaadanayo mas-uuliyadda ee waxaa qaadanayo qaabka lagu keenay ama ciddii responsashay ee soo gelisay dalka ee u dhiibtay inuu shaqadaasi uu isagu qabto. Marka culayska taagan waxa waaye, haddii aysan jirin guddi ama gole ama tiim loogu talagalay inay marka hore ayaga ay kontroolaan oo ay tahay oo keliya in si sahlan wasaaradda iyo qofka raba inuu responsor ama keensado oo leh isbitaalka waxaa u sahlan inuu soo dejiyo meel dejiyo shaqadii gacanta u geliyo. Cilada imaanaysa ma aha inuu la imaanayo qofka, ee cilada in lagu dacweeyo oo mas-uuliyadda qaado waayo qofkii isbitaalkii uu galay ama xaruntii uu galay ee dhibaatada kusoo gaartay. Waa tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ah Muno Xasan Maxamed ee dhibaatada mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho kala kulantay ee iminka caafimaadka dibadda aaday, kiiskeeda ma noqon karaa kiis lagu qaado dadka lagu tuhmayo iminka oo ay ka sheeganayso in ay waxyeelo u geysteen xilligii ay ugu tagtay in lagu sameeyo qalliin caafimaad? Qaanuunka wuxuu tilmaamayaa in qof kasta oo ay hayso baahi cadaaladeed ama u dhigan inuu xaqiisa helo uu xaq u leeyahay inuu dacwooyo ee uu dacweysan karo. Xeerka wuxuu nidaaminaa oo tilmaamaa, meelo qaarkood uu tilmaamaa, wuxuu leeyahay waxaa furan in qofkii qof waxyeelo uga timaado ama qofkii qof dhib u geysto waxaa ku waajiba dhibkii uu geystay inuu ka magdabo. Marka si toosow qaanuunka uga hadlaa gabadha muuna ah caafimaad Allah siiya iyo inta kaleba xaq waxay u leeyihiin inay dacwooyin furtaan oo ay ka dacwoodaan garsoorka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Abukaate Cali Xalane oo sharciga waxa uu ka qabo dhaqaatiirta hubanti la-aantooda intooda badan ku jooga dalka dhibaatada ay geysan karaan oo ay ugu dambeysay Muno oo ay dhibaato ka soo gaadhay qalliin dhaqaatiir ajnabi ay ku sameeyeen oo caafimaad dibadda u baxday, sheegtay in xubno ka mid a jirkeeda qalliinka lagu jarjaray oo lagu leeyahay. Ayaan waxaan wax ka weydiinaynay Abukaate Cali Xalane waxa uu arrimahaasi dhinaca sharciga Soomaaliyeed uu ka qabo.